دعوين كاسو حان كفرنا كونتينر ردا مركو وهر سو حان لناي واه كونتينر نلوو كيني كره مربنو وحانا كافي جوني اي دمبيل مركا ان ان كبخنا واي كونتينر كونتينر كان كفرنا دعودا انت بدن وحان اس ارغنا مالنتي سان فيلاي لكن عاوا فرحدي اي تهي ان ان ادين لا قيب سدو بل ديغا هيستها قطون بوغا لوغو مغعدري sawtu waxay tahay inta badan waxa la arbaabay ama la tilmaamay buuga iyo gudhiisa waxa ku qoran laakiin annaga ka sharciye qaan ahaan ama ka gariye qaan ahaan waxaan fiirinay cinwaanka ama title-ka uu leeyahay buuga cinwaanka ama title-ka uu leeyahay buuga markii la fiiriyo waxaan nooga soo ifbaxay aragti ah inuu jiro qof dulmana ah gabigeena dulmana nahay markii la fiiriyo waxaan u dulmanahay isla nafsadeena sawtu waxay tahay wax kasto oo khayraad ah ee caawil xusaayay ha ahaado dhore ama tifatiraha ama ragga kale iga horeeyay walaalaha kulligood waxay carabaabeen in ay jirto nin dhergan oo baahan meeshaas markaan fiirinno marka waxaan u aragnay inay dacwad nooga soo bixi karto oo dacwadaas ayada ah annaga aan isu gardhigan garno markaan intaas ka gudbo waxaan rabaa wax yar inaan taariikhda aniga iyo qoraha buugga aan wax yar idin aan ka hadlo waxa aan rabaa inaan ka hadlo waxa waaye maxamed abdi maxamed dhore waxaa layga soo wacay bannaanka markii uu waxbarashadiisa dhammaystay ee uu rabay inuu sameeyo baratikada markaa la isoo wacayaa waxaa la yidhi maxamed cabdi maxamed dhore arday la dhahaa jira gacan qabo garyaqaanka isaga ah marka waxaan ku idhi magacyada badanaa ma qaban kara laakiin dhoraan qabanaa hana u ekaado magiciisa subax subaxyada ka mid ah waxa kama daanoo jooga dabaqa labaad ayaan waxaan arkay dhallinyaro hortayda ka soo socoto dhallinyaradii waxay isugu jireen wiilal iyo gabdho waxaa ku dhex jiray nin baa ku dhex jiray horuu tilaabay inuu u soo qaado wuxuu yiri ee abukaata xalane markaasaan waxaan ku iri sugsug adiga dhooraa tahay soo ma ah saa wuxuu yidhi ha waa u egtahaan ah markee ninkaa odayga ah magaca uu xambaarsan yahay marka hore waa uu leeyahay sifaheeda garaad ahaanna caawa intaanoo qofoodo soo kiciyo meel isugu keenay intaa markaan ka gudbo muddo ka bacdiyo wuxuu iila yimid anoo xafiiska fadhiyo buugaan wuxuu yidhi awkaata waxaan rabaa buugaan inaad wax ka fiirisid aad wax ka dhahdid waxaan dhahay buugaan wuxuu ku qoran yahay af soomaaligii waaweynaa soo ma aha haa ee adaabu ku hadlaaye adiga midaa ku hadlaysid ani maxaan ka fiirin karaa marka saaxiibkay intaasna waa isla kulannay garyaqaan waaye erayga haystaha khatan ayaa wixii ku fadhida soomaaliyo dhanay mathale shacabka soomaaliyeeday mathale hantidiina way tilmaame qofkii dulmanaha ahayna way tilmaame marka waxaa waaye inaan wax badan iska weydiino idinkana aad gacan nagu siisaan inaad noo keentaan dacwooyinka ayaga ah habeen wanaagsan waa hagaag intaadan ka bixin dacwad uu ku soo oogaysaa cambaha dibadda laga keeno iyo bisbaaska dibadda laga keeno adigoo bisbaaska dalka wadaniga iyo cambaha wadaniga ma uu helina dacwadaas yaa ku qaadaysaa abaa horta waxaa alxamdulilah mas'alo cawada waxaa igelisay oo mawduuc aad u culus hal iyo labana laguma soo koobi karo bacdamaa annaga aan nahay dadka daraasada inay ku sameeyaan ay fiiriyaan dacwooyinkaas waxaan ku fureynaa konteynarada marka ugu horeysa waxaan leenahay wax konteynarna loogu keeni kara ma rabno waxaana kaafiyo juuni iyo dembiil marka inaan ka baxno waayo konteynarka konteynarkaan ku fureynaa dacwada ayada bisbaaska dibadda laga keeno dacwaa kuu furan انت
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسويها 12 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش